assalaamu calaykum waanidin salaadhammaan asxaabti laftaleh ku xolan janalkeyga soo dhawaa mel baa joogtaan inshaaallah maanta muuqaalkan waxa aa rabaa inaa idinku tusiyo faa-iidooyinka qaraha ama xabxabka qaraha waxa uu yareeyaa hadista wadnaha badqabka iyo unugyada murqaha wadnaha in ay duquubaan wuxuu kale ka hortagaa in xididada wadnaha ay s ama dufan ay ku samaysmaan qoraar lagu daawacay joornaalka dhiikarka ee ka soo baxa dalka maraykanka waxay cilmi baariyaal ku soo bandhigeen in qaraha uu yareeyo cadaadiska dhiiga ku dhaca dadka burbuuran sidoo kale qaraha waxa ugu horeeyaa cunnada jirka fuuq celiya maadaama ay ku jiraan biyo aada u badan taas oo macnaheedu ah in keliyaha iyo qashinsaarkaba aada ugu xoogan yahay waxaana loo adeegsadaa in qururuxaa yaryar ee keliyaha ama kaadimareynka ku jira inuu soo saaro wuxuuna ka hortagaa suuxdinta kuleelka qaraha waxaa ku jiro maadada faybarka ama buunshaha loo yaqaano taasoo dheebshiidka iyo meelcirada caloosha rqaraha waxauu u roon yahay kubcinta unugyada maqaarka iyo tinta waxa uuna ka hortagaa jirqhaleylka cilmi baaryaal dhowr ah ayaa ogaaday in qaraha uu yareeyo tarmidda unugyada qanjarka borostaytka sidaasna waxa uu ku yaryahay halista cudurka kansarka waxaana warbixintan lagu soo bandhigay xarunta machadka ka hortaga kansarka soonka iyo cunista ama cabidda qaraha faa-iidooyinka aan soo sheegay qaraha waxaa lagu xisaabiyaa midhaha ugu horeeya oo haddii la heli karo in lagu afuro ay fiican tahay sababtuna waa sidan namber kow qaraha oo oonka uroon iyo fuuq celinta jirka lamber labo qaraha oo dheefshiidka uroon oo caloosha iyo mindhicerada u diyaariya cuntooyin aada ku afuuri rabtid lamber saddex qaraha oo qulqulka dhiiga kordhiya taas oo qofka uu ka heli karo nashaad iyo firfircooni kaas ahaan salaada taraawiixda intaas ayaan kusoo gabogabeyn doonaa muuqaalkii ku saabsanaa faa-iidooyinka qaraha intaan muuqaalkan muuqaalkiisa kale exiga aan wada kulmi doono waxaa idin kaga tegayaa sidaa i nabadgelyo